munaasibadan ballaadhan oo lagu dahfurayay maxad cusub oo loogu magac daray Al-Fadhi ayaa habeenimadii xalay ahaa ka qabsoontay Masjidul Raxma ee magaalada Burco. Waxaana munaasibadan dahfurka maxadka cusub ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimada gobolka ugu waaweyn, madaxda heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeynba madashaasi dahfuray aasaasaha maxadkani Sheikh Mustafa Aadan Maxamed iyo weliba Shucayb Cabdillaahi Haaruun oo ah maamulaha maxadkani, iyagoo bayaamiyey baahida loo qabo in la aasaaso maxadkani. Waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay maxadkan lagu baran doono culumta sharciga. Maxadkani sidaas ku qoran iclaanka waa maxad waxaa lagu baran doonaa culumta shariicada. Wuxuu la mid yahay macaahidii hore u furnayd ee degmada iyo gobolkaba uga furnayd. Keliya waxaa sababtay in la aasaaso isagana baahi dheeraada oo loo qabo culumta sharciga, maadaama aynu ognahay macaahidda noocan oo kale ah inay aad iyo aad ugu yar tahay gobolkeenna ama degmadeenna oo wax fara ku tirisa ay tahay. Runtii mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan toona ma dabooli karaan baan isleeyahay baahida waxbarasho ee loo qabo macaahidda noocan oo kale ah. Marka iyadoo laga duulayo rabitaanka bulshada iyo baahida loo qabo cilmiga sharciga iyo macaahidda noocan oo kale ah, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu ilhaamiyey in aanu maxadkan isaga dhaqaajino. Haddaan faahfaahiyo, culumta lagu dhigan doonaa saddex bay noqon doontaa: wax funuuntii shareecada ahayd, yacni waaweyneyd ee aad taqaaneen ah oo insha allahu ardayga lagu dhisayo aqoontiisa iyo xasiiladiisa cilmiyeed lagu dhisayo. Maadada labaad ama qismiga labaad ee lagu dhigan doonaa waxay noqon doontaa Thaqaafa Al-Islaamiya, oo ay taariikhdii, hadday tahay tii mucaasirka iyo hadday tahay tii hore iyo hadday tahay tawaaqaca iyo hadday tahay tadacwada iyo hadday tahay tawadamadaba lagu dhigan doono, oo ardayga wacyigiisa macadka dhiganaya siduu u noqdo arday namuudaji ah aanu ku korin doono. Waxaasna qayb saddexaad ah oo aanu u raacin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo ardayda: mawaad maadi ah ama caam ah oo saqaafada ardayga si guud aanu rabno inaanu ugu kabno. Geesta kale waxa iyaguna dhankooda ka hadlay qaar ka mid ah culimada gobolka Togdheer ugu caansan, iyagoo sheegay in maxadkani ahaa mid loo baahnaa isla markaana wax weyn ka bedeli kara baahida loo qabo barashada diinta Islaamka iyo weliba culumta sharciga. Aad baynu baahi ugu qabnaa, waa ka soo daalay runtii, ama in badan baynu soo wadnay maalintii isticmaalku dalkeenna soo galay ama caalamul islaamka ku faafay. Ilaa yowmina haada tacliinta maadiga ah ihtimaam fara badan baa la siiyey. Aad baanay ummaddeennu waxa weeyaan arrinta iyadaa u ajiibtay. Waxaana dhacday in fara badan inay hooyadu macalinka qur-aanka ayay tiraahday ina ka horow soo daa iskuulkii buu ka habsaamayaa, laakiin weli aynaan haynin waalid odhanaya macalinka iskuulka inankee ii soo daa malcaamadii buu ka habsaamayaa. Labadaasina laba muqaarana la geliyay maaha, labadaasi laba muqaarana la geliyay maaha. Cilmiga dhabta ah ee adduunyo aakhiraba lagu liimaanaya waa cilmiga shareecada islaamka weeye. Juhdiga maadiga la gelinaya, maadiga waynu u baahanahay, laakiin ummaddu maadi ma wada baran karto. Waa diinta loo soo jeesto, macaahidda sharciga ah ha la barto, aqoon ha loo yeesho. Macadka Al-Fadhina waxaan leeyahay laba magacoo fiicfiicaanoo, midna tafaa'ul yahay midna mas-uuliyad yahay baad qaadateen. Macadul Fadhi, fadxigu waa tafaa'ul, oo waxa weeyaan waa albaabadii iyo khayrkii iyo wanaagii oo dhan baa idiin furmaya insha allahu tacala. Ilaahay magaca haydiin qaado. Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray isla markaana ku bogaadiyey culimadii lahaa fikirka aasaaska maxadkani guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye Haydaljir iyo weliba maayir ku-xigeen Maxamed Jaamac Xuday iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo madashaasi ka soo qayb galay. Haddaanu maamulkii degmadii gobolka nahay, meel aanu ka soo qayb galo meesha ugu khayrka badneeda, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka baryaynaa in Ilaahay mar walba wanaagga dhammaanteenna inagu sugo. Idinkana tacliinta aad barateen iyo dadaalka aad wadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin labalaabo. Tartankii qur-aanka hadee maanta gurigeennu marti u yahay, tanna waxay daba socotaa un dadaalkii hore ee aynu ku soo guulaysanay
in aynu maanta ardaydeena dhalinyarada maanta in soo socota aynu ugu hormarino shariicada Islaamka. Isku soo wada duubo maxadka Alfad ayaa ka mid noqon doona maxadada lagu baran doono shariicada diinta Islaamka iyo waliba culumta sharciiga. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Joker, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Burco.